سنة إسقى أيام الحفيقة طلقة وحين معارض ويجي سيد وقتشن لهين ومقرة ووويا لا مكان يستم كسته يعيار كسته أو موسى بيمشي كان عيو هذا لو نشوف شيء لله لا ودي أجربين مكا وحي مسمينا الباب كان وحو الباب شوية إيروميشن كيف تنظر كرا أي نفجر سيدنا ما دام مدها أي أدو كنترول يان أي مقرة تدك حيران يان أي ميه دولة أديكسن يان أي لعبة دولة أديكسن يان وحي نوبا هن هاي نقول سكستون ويسبدل هو هيلي كرا ما أتمنى تاني ويان وحي نوبا هن هاي إن أي نعلمه صارس نقضوا أن يفشل كذا إنه معارك هذا راح له ولا دعي ولا دعي هل كان ينقل يال يدور شيء وح خلاء شكله يال كله أمرك إن شاء الله الرحمن وربحين تصنادق له عدد كاتري كده ما إن النساء هذا يوم قرتين إن نظام كسدو صعبة all that information وين لو ذاك إن شاء الله الرحمن they are online وح أي بلابين إن أي تلفون ذي ني قلوا يكيد ولدو أو مقرتين أي تلفون ذي أي مقرتين تصور عيان لارو يروح الماي جاجا أي تذكر تلمام يعني كنا بشكريني يعني بيشوف ميش بعض هيسان وح أوجيهم وح صلاص على دارشة على سكوب قبسن سومن لايك باي دين ظاهر رجالي سيراني على سلك أي أي مقرت سناديب كوي ثمان على سكوب قبسي سيراني يو مقرتين إن ظاهر رجال أي نمبر كيس ديت كعلى سكوب قبسي تي دارشة أي موسى بيحي عفا أي قبلي سناديب لا سكوب قبسي تنا ولا جاي على وحي معارض تنا وعركت المعارض وتجينا هيك مرتين ليريو وح الله لي وحي معارض كده هذا بلاد فهم معارض إن شاء الله الرحمن بلاد فهم الكثيرين بناء ما كنا تتبصنا أقش كان كلبي أي مرة بعد نو يريانا نلش نتساقير قريان يمكنني وح نو بهن هاي وح كستو أو ما تأي نو ما قرأت وجو أديك كنا إن أي نو أديك نو كستو والله ترينا يا دات السدا يوت ما دا يا هالك اللي نو صوبن دقيا صندوق أي خل خليه وين نشجعينا كتردي يسوع أي نو قريسنا وين نشجعينا قدرتين هالك اللي نشجعينا كابين كي هالك اللي نكشجعينا لعكتين أديك سنين بقول $18 با على قف بانكو ما قرأت سلادين وجران هذا مجال ذي بورما إن اللهم صل على محمد أرور كي هرسيدها أو كبح الشقدي هو مركو العق هواي وهي واحد دفت العق سيان مالي واحد كلا ترتمان مالي أركتي دي قبل كي يمقالي دي بورما وحا وريري والعق تاسويان العقتي دولدة العقتي دولدة أورنا بالا صوف صحي وانان إن هو وانان إذن كو دارنا يا سالادين إيا أضياش إيا مقارتي كاررخا إن مقارتي قرعصة دياشي دي بورما أي dadkii kasoo ururiyeen ganacsato waaweyn oo weynay galiye kamidii kamagacayina galiye soo magaranaysan taqaan magaalada Boorma waa ganacsayaasha magaalada Boorma ugu waaweyn kaararka ay soo ururiyeen magaranta xaafadaha ay kasoo ururiyeen umadii lacag ka iibsanayaan ayaynu sheegayna wax allaaliye u socda aanu magaalada Boorma hadii lahaydmo waxaynu u baahanahay هذه اللو ذاك كرتان إيفيدنسية ذا تدوب خوف كبر إن شادي محمد فروبلا بدومي لوجن دقي يعني جوا عد بحنتنا عد خرشين كرتان ده ماركتي ريفرنس هي ذا أريمان هي ذا وأظن أتبنى خير شو كيف كرهوكران تيم رايكن كوا في الأغاني مي تنا سيدا سكر إلا متاعي وأحلو كذا أبشر عمرك بدي قال فلقد يشغلان وقبلنا أطول ما صدق هذا هو تي سبيس عبد الفتاح واحد كسر عبد الفتاح وان كسر لابد من بورد ديت قف وحال حري aw maanta dhowr qof oo kale oo labo dumar oo waaweyn ku jiraan ba ayaa magaalada Hargeys lagu xiray dadka la taargirgareenaya waa xaafadihii magaalada ee kulmiye oo 150 ka idaacada xijiga yar in xira awr iyo xawaadle shanta xaafado hiibsan waxa dadkii qof kaste oo mucaarad u leenaayo oo deegaankaasa target sideed aan qof kore u soo sheegay xalay oo uu kamid yahay xildhibaan golaha deegaanka oo magaca la yiraahdo Farxaan iyo 7 qof oo kale shacab ah oo xafiis uga shaqeynayay waxa lagu target gareeyay oo lagu shaabadeeyay in ay kaarar iibsanayaan waxana weeyaan in codka ay dadka amagarta iyo kaambeenka ay wadaan xafiin wadani la hor istaago daas ku jeed xaafad kale oo taxdhiga oo geysay 20 km ahayd ma jir waxa la target gareeyay stronghold kogina ilaashadaan oo ay mucaaradka hor istaagaan intaas waa intaas dadka xiran waxa kamid ah hadda gabadh la dhalatay ninka magaratay ganacsadaha weyn ee in aw sii in oo lagu xiray xafadaas in xiraar in magacda waan idin doonaa insha Allah raxmaan hayaa laakiin hadda waa gabadh baan doonaa magaalada xiran waaweyn weyn hayna intaas waa inta magaalada Boorma hawshaas ka socota اللهم صل على محمد كلي إن وتيدي يوم جرتين مراقبين نظامك إن حسابك إسبد الدانكو كه الوطني وحيسنا يستيقدي إسكودفان قدي جاي إسكودفان ملحبي إيش
بلاتفورم وي توغان اني تايم نو كلي هاتو حين هدا سيدي اي او كلا نظامي لهايين اسكو هبين لهايين سيدي او الىشين لهايين انفورميشن كا تري وين ما غلط فريمها اي مراقبين سينيان كولبو اسكو سيدي كنترول ايان وربحينتا ادونكا اي لا وداغيان سموث اني نقطه اولريدي الباب كا ان شاء الله الرحمن وركسو نو شيغان او كا كينانا هلكن انو كينينا حدي مرن او كيمادنا اونلاين بين وانا سو غليان او كفركا أديات بعض ما سنتهاي and تفتحون الاتشوب نقطف فقط وروك هذه كيوغا قلني عبد السمدو سلطان وقف سلام يا عبد دكتور فرحان باسوقري دكتور فرحان بنصيرينا وحوي وننحو غالة سلطو دكتور فرحان مارتيني إيو أصحابتك الله إذن الكل أدبا إذن سلامي في دون أكسن يوقت قيدين طيبة همتي مانتا وقت كنا نشوف كأنه واحد وقت جدا رأي نشوف دجالم إني دار وعي نشوف كنا هلجن هل كان أدوح وسلام يا أصحابي يعني هل كان كود بلوني سبيس هذا بركي تويتر سبيس ها كور جد كده ران وقت كاسو كنا إله مهدي مالك إنه دجالم إني يا ديمقراطية إنه دجالم إني إيو تونس الشعب كده دجالم إني وإله فضل جد إنه شو كنا مانتا إن وحن قرصنا هاي إنه قريب كم إذا بقول كي بتتواتن إنه صا لما يسترني هالجن كيني إنه صو عن إنه هلنا سومالن حرة سومالن مدة سومالن ديمقراطية وان لوكال أبترنين إن رنتي أصحاب هذا شيء والله قرصنا هاي حق تان هيو يحق قال نبدي دنا أد أي محاها وشيء سائن دورشدن أي تايتي وقوات كيت سومالنا سومرتها إن رنتي إن معارضكو ترالة بضم بسميني ودركو سميني ماانتنا تراليه إلا حالة إلا ماانتا ويقودن بيسو أين ولي ودنا إن لكن وحاكم قن ولي إن عقلقي معلمي هورا إن كلتة لينيني لبسنا كهر إن كلهن صندوق نلخدك ومقل وايي مدلا مدا أي مانتنا هيستا عقلي أن وجودي ذي إن قبل هذا الصول يدتك الله سبحانه وتعالى بركعين وكل يردي تي مدلا مدا أي ولي هيستا ولي مجاهد كه لأن رنتي وحيابها آت كه ولي ته اللي قصو شيء يو كوميشن كه أن رنتي تعلن وحكم مدا بلادين تقابها أن رنتي وحكم سوق قريب قلي دورشوا إنكي لبدي كوني تطبيه طبعا قابي لواتن damaan doorashooyinkii systemka u dhacayeen waxaan ahayn dadkii daraasadda ka sameeyay 2017 waligaa ma arag goob la balaariyay oo inta doorashooyinka Soomaaliland dhacayeen laga soo bilaabo ilaa 2010 aftidii dastuurka 2010 meel alaale meel goob la balaariyay oo loo jabiyay shan qaybood isla meesha gudaheeda waligaa ma arag goobta uu Soomaaliland ugu ballaaran ee cod bixineed waa howlka shaqaalaha Soomaaliland waa goob ay ku codeeyaan dad gaaraya 3000 oo qof ay ka codeeyaan in goobtaas wiliga hal maalin ama hal cod bixinood dalka ka dhacday wiliga lama kala jabin ama qolol gooni ah lama kala sameyn in waxaan aad u la yaabay inay tahay tactical cusub oo maxaa commissionka loo dhiraaciyay in halka degmooyinka kale ee Maxamed Mooge Maxamuud Haybe Axmed Dhagax laga dhigay koobol bogobteedi mararka qaarna waxyaabaha aad arkayseen ba kamida wali ilaa imkaan maanta wacyi gelintaan ku wadno in koobii qofka kaarka ugu qornaa la bedeliba qof imka xaafada Axmed Dhagax area stadionka halka dugsigi Usmaan bin Affan koob tiisi ahayd ay dadka ku garanayeen waa laga bedelay haddana mar dambe ay galabta ay commissionku yidhaahdeen tuba nu soo rarnay goobtii waa laga dhigaya waxyaabaha aad aan la yaabo waxa kamid ah ilaa xal ilaa maanta socota in shaqadii wali ay technicalka habkan weyn ka muuqdo goobaha cod bixinta tusaale ahaan degmooyinka Maxamed Mooge waxa yaala cod 60,000 oo cod lagu qiyaasay ee degmada Maxamed Mooge yaala kaliyeed goobaha ka lagu codaynayaan aad bay u yaryihiin dibaatada jirta waxa weeyahay marka commissionku uu hadlayo gudoomiyaha commissionku shalay oo warsaxafteedka bixinayay waxa kamid ahayd in dadka oo dhisida sharciiga ah in ilaa uu safku dhamaado aan la xirin goobaha laakiin waxa hubaal ah maadaama goobaha sida uu yiriin
cilladan wali arrinkan oo markii hore aanan ahaa dadka ka soo horjeeda indhaha ay wali noqon karto cillad soo food saarta iyo technical in waqtigu inta ka sii dheeraanayo. Runtiina dee kala iibsiga kaararka iyo waxaan way socdaan dadka Soomaaliland, dadka isbitaldoonka, dee dadku dee intooda badan waxay u badan yihiin dad dhalinyaro ah, dad haween ah oo wax badan darsi karin, waaqica darsi karin, dhibaatada lagu jiro wax badan qaarkood aanay ka fahamsanin. Asxaabta waxaan ku dhiirin lahaa in dadka weli wacyigelinta lagu wado, hawsha la sii wado laba laalaabo. Degmada Maxamed Muuge xalay Toole waxaa ka dhacday oo aad aan ugu amaanaya dhalinyaradii joogtay inay hilfaha u laabeen xarun dhan oo lagu soo ururiyay dadka kaadhadhkoodii oo la doonayay in lagu burburiyo oo qaarna laga qabtay. Waxaase aad u liidata in halka degmooyinka kale ayagu xidhanayaan dadkii qofkii ayaga ka soo horjeeday, in ciidankii booliisku uu ilaalinayaba uu meeshii yimi, laba gaari oo booliisa la keenay oo ay ilaalinayaan dadkii wax boobiyey, dembiga jariimada qaranka sameynayay qof kaadhkiisa inta ka iibsadaan weliba burburinayay. Waxaasina waa waxyaabahan ku naqaanay taliska talisyada sii dhammaanaya. Insha allah ni guulba rajaynaynaa. Anigu inta xog hayo weli ma garanayo internet la xidhayo, laakiin haddii la xidho waxay noqonaysaa waxyaabihii aynu hore uga digayno oo dhan ay sameyn jireen kooxahan ehego inay kamid tahay qayb kamid ah hadday internetka isku dayaan inay xidhaan. Laakiin intaan xog hayo shirkadaha internetka commissionka uma malaynayo in la xidhi doono internetka, laakiin waxa walwal kale igu sii abuuraya. Labada ilaa laga bilaabo 13 November ilaa iyo 22-ka doorasho walba hordhaceeda xisbi walba oo sii haysta commissionka degmooyinkooda way sii hayaan, gobolada heer gobol waa la sii hayaa. Cabsi weyn waxaa igu abuureysaa in waqtiga dheer firaaqa dheer ee u dhexeeya intaa waqtiga inay mashaakil badan kooxdu ay sameyn doonto, kooxda kornaylku ay aada u sameyn doonto. Waxaan aada mushkiladda ugu weyn sanduuqyada laga soo qaadayo gobolada iyo degmooyinka. Runtii hanaankii hore commissionku waxaa in muraaqibiintuna la socdaan gaadhigu maalin markuu kasoo baxo xafiiska meel goobta codbixinta, in muraaqibiintii iyo booliska iyo cid walbaba ay la socoto. Laakiin sida imika warbixinta ku hayna waxaa ah in commissionku uu yidhi annaga damaanad qaadnay, annagana soo qaadayno keliyata, xisbiyada iyo ururaduna way ka hadhayaan. Taasina dee waxaa dhici karta in kawaadhidii la leexsado, in sanaaduqii sanaaduq aan ahayn la saaro, waxyaabahaasoo dhanna dee waa wax dhici karo oo caadiya oo kamid ah doorashooyinka Afrika ka dhaca, waxyaabaha ka dhaca. Inahaas baan kusoo koobayaa. Aad baa idin salaam farxaanow doctor Farxaan, intaan ka bixi saaxiib, waxaan ku weydiinayaa iminka commissionka oo kale run ahaan ma rabno inaanu eedeyno waxoona kaga nidhahno, laakiinse dee inagu oo og ninkan commissionka mas-uulka ka ahay inuu dee kulmiya laftiisu dhalayba inuu shalitaa ka ahaa xubnaha ugu sarreeya u dhex fadhiyey. Maanta mucaaradkuna de way ogaan maanta raalliga ka noqonaya ciidamaha qasban baan u malaynayaa, sidaan anigu warka ku hayo ama dadani ha ku kaliftaba ay ogolaadeen. Maadaama ay imika yidhaahdeen askartii iyo muraaqibiintii raaci mayso, kalsoonida intaa la eeg ay ku qabaan mucaaradku maxay tahay, mise waa arrin khasab ku ah? Wallaahi walaal, arrin khasab ku ah maaha mucaaradka. Qof kasta anigu waxaan kula taliyay asxaabta xisbiga wadani, waxaan kula taliyay oo dee dadkuna isla afkartay xalay. Runtii in goob kastoo codayna markay dhammaato muraaqibiinta dhalinyarada dibadda ka shaqaynaysay cid kasta ay sideed u joogto. Arrinka ugu weyn ee mushkiladda keenaya waxa weeyahay boolisku sheegay in arrin amni darteed aanay dadka maxaa ahaa xisbiyadu aanay raacin, taasna dee runtii hanaanka doorashooyinka dembi weyn bay ku tahay in hay-ad kamida hay-adaha amnigu ay soo dhex galaan ama go'aamiyaan processka electionka waa jarimo weyn iyaduna. Marka waxa la xisbiga la isla qaatay in dee aragtidooda iyadoo la maqlayo, haddana in goob walba iyo gaari kasta oo commissionka oo baxaya
وصندوق سيدا إن أنا لقط بحرين إن الكتب تشوفه مال والبو يستاقي يوم مال والبو اللقاء يوم صندوق يدا إن سيدو اللقاء تشوفه تسكي فرص كوميشن كاي حسبية دونا ولا إلا عاو إما كشركو دي كتشرا سيدو بالعمل لهاي دي يقابها تسكي فرص يدو اسكو قايبين ايان حرومها ايكوسو حرون ايان عددكو صناديق عددكو أيقونا وإسلا قاتين إن ضدك عن الله تشوفين ما أنتوا هايستكارك إن النقاق السودان جديد كأي وهايست إن كشقي يعني إلكشن بروسيس كمراقبين كمديهين إن أنا واحد كست أو كسب سن إلكشن كأنا لقديم كنت تناسل بدن أيسوس ما يسي إسبايسي هذا محاها معارض كي يبشر سوما اللانودون أي كم تايلاريو إن تناسلاً أن نصمينا إنه أن واحد كسوه قلنا إنه لكن إن شاء الله كل بنرجعين إنه تدخل نبض إنه كعديان تدخل نبت جليد وضع وعيقة تدخل دنيا إن صفوف نادر أي سمايان وتد عن كهدر حسين تدخل كيوجا يكبوحيان وعيقة واحد صرنا تدخل سمينا يا وحكومته كواس أي نكور تجينا waxaan ka hortagaynaa in arimaha tacayada faafinaya in santuuqyo ay la boobay in goobo la boobay kuwaas oo ayagu aan hubo inay sameeyaan galabta ilaa 2 duhurnimo ilaa waqtigan ay joogno waxay ururinayaan koox loodan jiray kooxda maxaa sirdoonka leexsan in xogaha goobaha iyo dadka muraaqibinta xisbiyadu ugu talagaleen ay ururinayaan sidii ugu handadaan ama ay ugu cagajugleeyaan taana runtii koorto gunaagsan baa lagu sameeyay muraaqibinta iyo dadka shaqeynaya observeriska caalamiga iyo cid kastaba runtii waa looga digay amaankoodana runtii bulshada iyo booliisku ayagu labadoodu way isbayaan farxaan inaad hal su'aal baan ku diinayaa adiga garhaaliya miyo waxaan arkay tendooyin laga sameeyay meelo gaar sida imiga video baan arkay tendo wadada 117 tendanka waxa jirtay yaduna halkan qeyriyada waligaa ma arag iyadoo 117 de laga dhaxwadeen goobahaas maxayaga xafadaha kala jirdeen lagu waayay xafada gaarna loo jeedinayo codkeeda ma wallahi waa su'aal muhiim ah waxaan markii hore aan hadalkayga ku bilaabay arinta foosh xun ee commission sameeyeen waxa kamid ah in meelaha qaar iyo degmooyinka qaar ay yiraahdeen cududkooda oo badan awgood iyo cilada farsamo ee nagu iman doonta anagoo ka digayna ayaanu u sameeynay inaanu waxayno jajabino goobta imika goobtan maxaa ku taala centerka magaalada ama khayriyada waxay ahayd hal goob oo kaliya laga codayn jiray xataa 2020-kii hadda xasuusataan laba taandho kaliya baa laga dhisay oo kaliyata maantana inta ka dhisan oo arkisan waxa weeyahay in dadku speed ay ku codeeyaan dadka degmooyinka u badan inay speed ku codeeyaan dadka kale halka la geliyo oo waa tactics-ka ay isticmaalayaan kooxda heego imika in dadkii kale degmooyinka kale kuugi lagu dheereeyo waqtiga lagu dheereeyo imiga degmada maxamed moogo kaliya 60,000 cod ba ka codaynaya 60,000 cod ba yaal marka maxamed moogo ilaa iyo daafis la isku daro dadkaasi maanta bal u fiirso qofkiyo in dhala saarayo haddu doono in dhihi istaageeyaan la soo qodo inay break la qaadanayo intee dadku summer intellect dadku kuyuga ku joogi karaan xataa haday joogaanba waxay qaadanaysaa waqti dheer codku wuxuu isla gaarayaa in ilaa 9:00 wax ka dambeeyo oo safki sii jiro waxa soo dhano waxa carqalada iyo shakiga iyo maxaa aamin la'aantu ay ka bilaabmayso arrinka ugu weyn caadi ahaan halkii goobaha soo qofa lagu talo salaan nambarka ugu badan ee ka codan kara nambarka waa dadka la yareeyaa nambarka ugu badan ee doorashadii 17 ku codaynaya goob kasta oo marka ka shaqeynayay waxa ay 1700 qof ayaa ka codan kara goobti isla goobti kaliya tan hadii ay timaado cilad farsamo ama kombiyuutarada shaqeyn waayo ama demaba imanayn oo manual ba lagu shaqeynayay laakin cilad farsamo dhinaca amniga ama dadko oo isboorta ama waxa siimaadaan waxa lagu talagalay in la kala jibiyo laakin tan waa mid arrin ka duwan oo ayagu eedeynayaan in arrinkan in ruuxu kaanay laakin
waxyaabaha aad isweydiin leh degmada maxamed moogo laguma hayo taandhooyin noocaas oo kale ah oo intaa leeg laguma hayo axmed bagax laguma hayo gacan libaax laguma hayo waa waxyaabaha shakiga weyn ee dadka ku abuuraya runtiina bilaadan baynu qofka bilaadanka shaki uu geli karaa wax kasta uu geli karaa laakiin dadku waxaan waqtigay doontaa socoto safku waqtigu doona ha gaaro dhalinyarada in way joogtaa safka way ku jiraan oo in dadkii loo qoondeeyey inay safka amnigiisa ilaaliyaan dadkii la doonayo inay ka ilaaliyaan dadkan safka lagu soo gurayo oo gawaadhi ba dadkii lagu soo guraya xataa imika commissionku dhexdoodii fashilka wuxuu sheegan kari laayay ah in bleachiskoodii la koobi gareeyey bleachiskii ay ugu talagaleen dhaqdhaqaaqa gaadiidka in la koobi gareeyey waxaa brito la arki doontaan oo dadku soo sawiri doonaan dad gawaadhi lagu qaadayo bleachkii neck ku qorantay national election commissionka uu ku qoran yahay oo ayagu siiyeen oo haddana xarumaha lagu geegeynayo dad la gurguursinayo ayadoo arki doontaan lasoo sawiri doonaa waxyaabahaas oo dhan dadkii ka taxadirayay dee xisbiyadu waa loo sameeyey meel kastana way taagan yihiin waxaan doonayay inaan weydiiyo un doctor Farxaan marka sharcigu muxuu ka qabaa in dadka telefoonadooda ama internetka in laga baqto waayo waxaan arkay mid imikasa jooga oo midba qolyahan kulmiya taageersan midba hargeysa jooga oo maanta yiri beri 12 ama 6 runi moji waqti aduu kooban ayaa la xirayaa telefoonada internetka marka bal halkan soo dhigi doonaa bal ku socda anugu ma malaynaya intaan dee warbixinka hayno shalay uu hadlay commissionku maanta task forceka ku kumi jirin ee warbixintay soo saartay in xidhayo internetka waay cilada internetka keeni kartay in bulshada laga xidho waxay dhacaysaa inuu isku dhacay maato in warar beena ay faafaan waayo dadka gudaha jooga warku wuxuu ku gaadhaa islaan briqsiba ku gaadhaya oo koolkooda dhexdooda ay isku gaadhsiinayaan marka runtii ayagay xagga amnigooda iyo safetigooda u fiican tahay in internetku uu sii jiro uu shaqeeyo nta waxaan kugu darayaa ku darayaa idinku bishaareynaya inaanay dhacaynin horu isugu dayay inay dhacdo taa ma dhacayso sababtoo ah dee adeer ina maxamed ciid meerkay u dirayaan isagaa iskale gacanta ku haya hadduu muusa jeegtee awoogiisii 9 yimaaduu lahda ka saar lagama saarayo marka taana idinku bishaareynaya wallaahi baanay dhacayn ma dhacayso mana samayn karo lagamana yeelayo horu isugu dayay horaan uga diiday ninkan lahi kuuroorado naga tagay ruwaada la qabo ku yidhinayo marka ugu dambeysa orda xashin la tagbug odhanaysa halkan dambe xoolahayga marka taas ma dhacayso aad iyo aad soo dhow munay munay soo dhow may maqlasaay martini waan salaamayna adeer maaragtay waan dee exhausted baanahay magaranta sidaan u shaqaynayeen maaragtay inaan dalkii joogaaba la qaadan lahaaba waaban haraadayba miyuu mid baan laakiin la yaabay oon barweydiinaya dadkii magaalada jooga waddanka doorashooyinkii horena waxaa dhici jirtay baabuurkan la xanibayo maanta doorashada anuu cilmiga ku jira waan fahmi waaye dadku hadda maanta waxaanu lacag ku bixinaynay oo maaragtay hargeysa gudaheeda xaafada hargeysa ah aan caawa dad guryahoodii u hoyanayn dad baan ka qaadanaa hargeysa gudaheedoo maxaa la dhahayay macalin haaruun qolo ka codaynaysa dad halkaa deganaa jiro kasoo guuray qof bal magaalada gudaheeda anugu waxaan fahmi waaya cilmigan baabuurta loo xanibo maalinta doorashadu dhacayso caawa dad badan baan guryahoodii u hoyanayn say codkooda u dhiibtaan oo xaafad inta laga raray xaafad kale la geeyey oo inta dhinacaa laga soo raray dhinacaan kale la geeyey anuu taasaan la yaabay doorashooyinkii hore dalkan joogi jiray berigii horena rafaadkaas wuuna haystay dhowr gaadhi waa ogolaansho la siinayaa yay ka gaadhi yay qaadi maxaa la dhaha dadka wax loo rafaadinaya fahmi waaya bal dadka dalkii jooga ayaan leeyay horta taa maxaa uga halduweydeen ee loo odhan waaya gaadiidka maxaa loo xanibaa dadweynaha aad iyo aad aad iyo aad waad mahadsan tahay munaay soo nadhow su-aasha bal waxaanu siin doonaa xaji lacag soo dhowo xaji lacago horta waxa ugu daray maaragtay waxaa layidhi nin daar ku jira maaragta shiidka dadka imika xukuumadii dhameyd ba amnigii laga baraya marka horta wax laga warwaraya ma jirto doorashadan natiijo aan ahayn haddii aan lagu dhawaaqin de waynu arki doonaa maaragta taana dadku way ka hadleen eliidka somaliland way ka hadleen shacabka somaliland way ka hadleen
doorashada natiijadeedu way qorantay. Yaani qof walba wuu ogyahay meesha qorantay. Marka sabab la soo wariyo ama si dool naxsana soo diyaarsado ama tendooyinka ha badsado ama baabuur iyo plates usbaasoo waxay doonan ha sameeyaan maal ama inamada ilaalinaya muraaqibinta baabuurta laga reebo bahalaha sanaduuqda nitaal qoraya. Anigu markaan arkay video laga diyaariyay meesha saddex waxa jooga gudoomiye kuxigana hoggaaye waxa kale oo iyaguna meesha ma joogo saddexda muraaqib SP-da warqada waxa ka soo saarayaa gudoomiye markuu soo saaro waxa akhriyanka magaca xisbiga ama musharaxa warqada loo qoray kadib hoggaayuna saddexda muraaqib oo tusaya muraaqib kasta uu qoranaya hadhowta tiradii baa isleegaya tirada wixii ka qaldan halka ka soo baxaydana dib baa loo tirnaya xisbi kasta uu ogyahay yani maanta sanduuqa marka saacadda sanduuqa la xiro codkiisa iyo wuxuu yahay ama baabuurta ka dejiyaan oo sanaduuq kala saaraan ama waxay doonaan doorashadan weyn ognahay cidda guuleysanaysa sabab la isuriyo sabab internet iyo balaayo ma jirto internetkana weliga doorashada lama xirin sabab loo xiran aan uma garanay jeeda laga leeyahay marka sabab loo warwaraa ma jirto wuu tegayaa saxana maaragtay hadduu ku tegi waayo cod balan B baa yaalla maaragtay marka don't worry aad iyo cabdifataax baa inoo yimid cabdifataax soo dhow ayo maasta ilaariyo horta niyo observers twitterka inay la joogan qoraal la wada gudbi kartaa hadii aad wax wara ama macarad insha Allah ama ribasisa observers ka waa muhiim in ay ogaadaan warbixinta sidoo kale gudiga oo gudi kale oo waxa jirta halkan insha Allah oo anshaxa ama magarati wixii description sidoo kale loo report garayn karo waana gudiga ilaalinta xeerka habdhaqanka iyo anshaxa oo isna loogu talagalay inay kontrolaan saxaafada hadii aynu aragno dad dawladda ka tirsan ama saxafiyiin dawladda shaqeeya oo halkan ama dhinac ah ama warar liid ku aqalo mucaaradka ama kriinka ama doorashada si liddi oo qalocan u wada iyagana waa in ay ku report garayn karaan insha Allah raxmaan islaanta xidhan gabadha xidhan ee campaignerka u ahayd oo ma garatay in xafiiska wadani in laga dhex qabtay waxa la raadaa waris magaciiga aniga ku soo diray hiboy check ee waris double ayaa leedahay waxa weeyaan xubin ka tirsan wadani waxa xiran tahay gabar leedahay Maryan Awsiid oo in Awsiid ganacsaha weyn la dhalatay iyo wadani ah in xafiisna wadani uga furnaa in halka idaacada iyo la xiray saddex qof oo kale oo baa oo reer hooga laga soo sheegay laakiin magaciin lahayn waa la xiray orraga ee ninkale oo Cabdirsaaq isbuu sheegay oo reegidiida oo isna xafiis kulmiye ahay laakiin markii dambe wadani ku biiray oo ay ku target gareeyeen inuu isbedelay isna waa baxsad waa lagu daba joogaa askar baa raadinay 8 qof 8 nin iyo 2 dumar oo dhamaantood mucaaradka ah deegaanada iyo xashanta xaafadood ee xisbi ku badan yahay ayaana intaba laga xiray waxa kale oo la ii soo sheegay hadda xildhibaan in la xiray ayaa raamay inaan helo hadda waxa lagu sheegaa kadi xildhibaan caaga yare qof magaalada wixii weyn oo mas'uul ayaa ii soo sheegay warbixintana xildhibaan caaga yare la yiraahdo laakiin waxaan rabaa inaan soo hubiyo xildhibaankaasi caaga yare ha waxa kale oo la ii sheegay xildhibaan la yiraahdo Qadar Bulsho in la yiraahdo golaha deegaanka ah oo isna xildhibaan ah inuu xirin yahay oo isna mucaaradka ka xidhan intaasiba waa inta sida rasmiga ah hadda iyo Qadar Bulsho waa nin caan waliba golaha deegaanka magaalada Hargeysa ayaa la eego inta ninkaasina waa uu xiran yahay magaalada Saylac warbixintu si fiican bay u socotaa oo ma garatay magaalada Looyacada isbuuc baa ka dhacay hadda askar dad dhalinyar ah meesha ku rasaasaysay oo qof dhaawac u yahay mise laba qof dhaawac yihiin ba hadda la ii sheegay inkastoo magacdi aynan ahayn weli magaalada Saylac oo kale waxaa la ii sheegay sanaduuqdii in dilay badan uu ku dhacay oo ilaa iyo 5-6 galabnimo in Allaahumma salli ala Muhammad suuqyadii loogu baahnaa magaalooyinka magaalada Saylac hoos tagayay oo iyadna sanduuq ugu badan ilaa 480 socda ay ahayd oo ma garanti sanduuq ugu yarna 500 socda ay ahayd oo ilaa 5 galabnimo aanan magaalada ka bixin waqtiga schedule-kuna uu ahaa 2 galabnimo in ay magaalada ka baxaan delay-gaasna waxaa la sheegay in barasaabka magaalada Saylac uu hor istaagay markii dambe laakiin bilaygaasina kulli caawa ay sii doonaan subaxa ilaa subaxa bixin karaanka kasoo dhawaan eegayna magaalada Buurmana
waraaqay idii sheegay dhiki saajin lacagtii inta leeg bu salaadin iyo dadkii ma garanaysaa commissionada laga qoraanay oo ma garatay in muraaqibinta ahaa iyo kolsantarada uu joogay xisbiga kulmiye lacagta ugu badan ayay aad u adeegsadeen lacag faro badan bagaaladii boorma ku soo farqiyeen halay sheegay cala qof $100 iman ganacsada oo ina geliyay koo ka yahay magaaladii boorma half iyo intii uu gaaray lacagtiisii waa in geliyay waa nin ganacsada oo caana oo magaalada u dhashay oo kulmiye waxa la ii sheegaysnay in uu kaadhar badan saajin keenay oo laga gadanayo dadkii oo lagu kala gadanayo xafiiska qaybta VIP da ee saajin uu degan yahay oo uu joogo halkaas sidoo kale waxa jooga oo dadka wax ka gadanaya nin la yiraahdo Sultan Caana oo Sultan Guray Nuur wiilkiisii oo isna Sultanimada ka dhaxlay halkaas uu ma garatay kampaynka qayb ka yahay dadkana kaadhka iibinayana ay ka mid yihiin warbixintaas oo la isoo sheegay waxa kale oo la ila soo wadaagay Horseed iyo Recho ay lacagtii intaa leeg ee ku qirqiyay magaaladii Boorma ay u bandhigi kari waayeen aanay shaqadoodii oo dhan xireen specifically waliba Horseed dhammaan shaqaalihii Horseed gobolka Awdal in ay kasoo baxeen baa la ii sheegay oo dadkii ay u balamiyeen ay shaqada siiyeen oo ay kaadhka u diyaariyeen ayaa magaaladii joogay laakiin dadkii kontrool lahaayay xisbiga ururka ka socday inay ka baxeen oo ay hargeys ku laabteen baa la ii sheegay maadaama ay lacagtii intan leeg aanay u babacdhigin kulli haddii hadlayaan iyaga u taala xisbiga wadani waxaa la ii sheegay lacagta ugu badan ee uu afford garan karay magaalada Boorma $70 weeyaan rukaylaac $100 weeyaan ma garatay barwaaqo iyo dhammaan xafiis gobolka Awdal oo dhan soo xiray waxaan oo $40 lacagtiisii qof kasta waxaad u eegtahay markaa nin kasta oo jeebkiisa meeshuu gaarsiiyey in uu ku soo ururay markaa lacagta intaa leeg oo cid u babacdhigi karta aanay jirin ayaa magaaladii buu ku farqay leeryo warbixinta ugu horeysa waa intaa ilaa caawa ilaa bin wixii waray kale helnay insha allahu raxmaan halkan ka wadaagaynaa hadday hadlaan iyagu mucaaradku kolba ciddii hadashana waynu helaynaa marka warbixintu way iska soo dabadhicin ilaa bin insha allahu raxmaan toonka habeenimo ayaa gooriga la joojinayaa bintu lagu xidhaya 4-8 saacadood bintu noqonaya hase ahaasee ambalaaska waa la ogol yahay dadku waa inay wada lugeeyaan internetkuna waa uu soconaya dhammaan Soomaaliland haddii uu internetku ka go'o waynu ogaanaynaa laakiin iska joolku waxa weeyaan inuu internetka uu sidiisa u socoshinka ayaa arrinkaa fasta marganiga warbixinta aan hayaa waa intaasan hadda ku darsan Cabdifataax waxaan ku weydiinayaa rabaa inaan kuu sheego oo kale runahaan inaynu helada toosa iyaguna waddankiya midda kale wax alla wixii sawiro oo kale aan ahaan waynu u baahnaan lahayn imika ninka uska buuran hotelka Chief Rice kaasoo kan laftiisa waa noogaanahay waanu baahnaan haddii laynu soo maray absolutely hadda ku soo waasax arfisa fiican weyn absolutely laari waa maasan tahay please marka ha adiga waa sax waxaanu ka shaqeynayna waynu soo badnaa waa sax waa sida ku qoray badan tahay credibility business exactly annagu waxaan isku dayaa dhinacayga de marka 24 hours baan ku jireyna runahan marka wixii doonayaabaha ka dhacaan war ninkii macmacaan iyo qalqalaar ku bartay ninkii bursu ku bartay ninkii eex ku bartay ninkii Soomaaliland kula jooga macmacaanu run ahaan dadkii reer Soomaaliland way bedelayaan caawa iyo baritaba haddii la haydhaahdo saadamana biin milaahi kariin way uga dhammaanaysaa ninka dhannaan iyo macmacaan Soomaaliland ku hoos joogay ee ku doonayo ku ilaashanayay waxa imanaya dad Soomaaliland rabitaankeed iyo jiritaankeed uu dacadka yahay aan dhaqaale ku doonaynin aan waxba ku doonaynin marka kii macmacaan la iska bixi eeg xaraantu inay meeshan jilbaha dhigatay oo maaragtay run ahaan waxaan la qarinayo oo runta laysu sheegin war xaaraan baa wadankii ka badatay oo ku badatay dad baa jira aan aaminsanayn ilaahay subxaana wa tacaala inuu qoray irsaqa qoray oo qofku u heli karo wax xalaala aan wax dhicin waa dadkii qur-aanka loo soo dejiyey subxaana wa tacaala ilaahay markuu soo dejiyey ku lahaa idinkii ubadkiina anaga ina siinana wax cuntaana caruurtiina hadilin waxaan u malaynayaa kuwa qaar badan oo kulmiye taageera wallahi caruurtooda way layn lahayen aakhira u diri lahaayen waayo waa dad ka baqay oo ka warwaraya irsaq war xaaraanta waxba uma tarta cidna sadbursigu ma wanaagsana in dadka oo dhamma ay wada qadayaan ay wada maaragtay biyo cabaan oo raad baxaanba ka wanaagsan laakiinse maanta waa la iska fujinayaa maandeeq ninkii ku dhegan ee 4 naasba ilkaha ku hayo dhib ma laha ilkaha xabad xabad baa lagaaga saarayaa waana lagaa soo saarayaa wal inaan inni ku dhaganaanin maanta kadib marka waan li salaamay cabdifataax oo 24 hours bin ku jireyna spaceyada de waxa weeye in badan baynu kusoo jirna farxaan oo duguna wada ogtahay de waxa weeye intii ugu dambeysay weeye waan raacinayna waan iskaba raacinayna insha allah kabtan muuse iyo maaragtay iyo kulmiyahan wato lumiye kornel bay yidhahdaan laakiin muuse maaha kornel hadda dib u raacdaan de muuse waa kabtan weeyaan marka bal insha allah khayr bay noqonaysaa biidmillaahi kariim
لكن هو تهلا الشيء قصته إنه وضح لنا على وضح الله إن هالسكيل عليه دافيرشن كير هو هذا هي بنتن قرب ذم بين السوق اللي ورنايا شو ماله وعم بين دون إنه وهاي ناقص صنط دور الشطو إنه كتا يوحي على جهله وامد منافق الجديد ورانا وحنش نكحل منه وحنا نكحل إنه أول ما وحش رويا فنتنا والله جهله يا مركا وسود وهذا كسودا هدي لهاي لهذا ولكم سود وهذا لما تيم وحنك أقول حوار سنك أركا برخد بار أركا ضد بضم أركا يسود وهذا habreerte mu noo joogtaa aduuna marka doonto soo gal hore een waxyaabaha ugu la yaab kale aanu arkayno dhaqamadii 2017 uu sameeyay kamid ahayd inuu dadka oo codkooda ka siisto raashin oo ku jiray een xafiiska hay'adda kaydka raashinka qaranka ayaa kamid ah een magaalooyinka oo maanta loo diray wax kamid ah magaalada Balgubadle Salaxley Haaj Saalax Sabuunaad magaalada Barbara Sheikh ayaa kamid ah dadka raashinka loo diray maanta oo waniga ku soo diray dhari wad arki doontaa sawirada laga soo qaaday goobaha waliba wuxuu qaybinaya oo xafiisyada u lahaaso kulmiye u lahaa dadkana waxa lagu oranayaa marka noo soo codaysid waanu aragno oo muraaqibkayagiina uu dusha kala socdo uu ku arko ayaanu ku siinayna raashinka waxyaabaha ugu cajiibsan fulxumada leh dimuqraadiyadda iyo hanaanka codbixinta Soomaaliland fulxumad weyn ku ah ay ka mid tahay in xataa arrinkan isku socodka iyo gaadiidka iyo dadku waxyaabaha aynu doonayno in mustaqbalka la beddelo ay ka mid tahay waayo adduunka kale dhaqaatiirta iskuulada dadku inay noloshooda caadiga iyo systemkooda caadiga aynu aragnay ayay iskaga socdaan qofkuna waqti kasta uu u codaynaya goob kasta uu joogana uu ka codaynaya in meel kasta uu marayana asku shaqadiisi wata ayuu codayn karayaa taas baynu doonaynaa inay talahaan iyo dad ahaan aynu gaarno insha Allah aadiyad soo dhaw qad xumtay qad xumay ha Martin aad baan ku salaamayaa adiga iyo Larry iyo odayaasha kale halka fadhiya iyo hablahena iyo hiirad maxayna ka qabanay maray Soomaaliland ku soo biiray meeshan inaku sitis ka nabo bixinaba wuxuu hoos fadhiyaa oo waa maxay inuu kan ku naga dhaqanaya iyo warmeeshan xitaa Soomaaliland sitis kama bixinaa nafu ajaanib kama siinay inaad iska dig iyo wayaabaa Mujahid Martin oo meelo sheegay ninkan xuquuqda muwaadiniinta Soomaaliland iyo xadka Soomaaliland aan la iyo xadka وهيرت إنه الجمهورية كتير سنة هاي حد كمسة خيبت يو عظم بعد ذلك وتقانع وهل كتير سنة ما كان سمع لحين كتير قصة ما كان هبلو أنا حتى هبلو حتى كوي درا أنا نفوا وا وا أشان بوي يعني واسكو تورنا وأنا برتا مرك حد كم دنا ما كتير قصة هل كقول خبره وكمره يا عكرا هذا عن كلام حكته هل يوم بعد برتي قصع قصع راي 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 وقت فوري ما وحي ما أنا سومالان أنا دي شيء دستور كحقوق ران سومالان وادين مدي ده لما قاطه وأنا اللومية أفق هدول حتى سومالان سكابه وهو النقطة وبخت النقطة وما لها كلام كبيره حويان كريد لاين بمرية وعادي هدر بدد بدن سومالان حركة وقولني بشر كاسو أحدقي موسو وصما يستوي كي سومالا لغو لي سماعي ماها بكوة دمبرو يوسي أحد موسي يستكري دام الحوينة النوت أيو نحن دام كسو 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 معارض وفنا لكن عيدك لينا كشي يكتمو وقلين ومد حوينة هيجي عيدك لنا مي يجي كرتو واسداس نيو هاو شو طميل وعمي مريسا مجاهد وانتو نانو حالا دي هاولي بان لسعودي والله ميلو عمي مريسا wanu hargeysa ugu daran alaan ada dadkii kuushineerkii hargeysa ciid ay ka badatay goobaheeda alaan ada waa la kala diray hargeysa gudheed hadan jaamacadda hargeysa daawanayo ee ay taagan yihiin ilaa 3000 qof oo la kala diraya hargeysa gudheed baa caawin lagu jira si wanaagsan oo socotaayo dadka waliba jooga gudaha soo qabta een hayno warameenay laakiin waa kuwa jooga meesha hadda la hadlayay een goobii kala gobolada iyo dhana waa lagu kala sugan yahay qof kasta kubashineer kastaaba meeshii si uu jooga si waan xaaladdu u socdaan wax ka soo kordhay halkaas ma jiraan xagga kalena waxa weeyaan arurta waa last day waa maanta sugeyni waddana maarad meel waan bay noo maraysa waxa weeyaan kanu galbay ku kala mooyay heesta war maxay ahayd
وهذه سليت لي حدك سيدت واركد ايوه ما نور النفتالي اوكا وا وش بس كسرت سؤال لا قد كده اللي بيشكره إنه دتك حيود يعني بروباغندا ويا واحد واحد اللي بيشكره مثلاً سؤال لا دتك كده إن اللي بيشكره قد كده إن اللي بيشكره وحي واحد سكون ده يعني هادر سديت غصب على القبطي وسكون ده يعني دتك كارك أكيد تشبيان وتنا العكس استانا ويسك والله قبطي واحد سدائين قف كده مقرضي ده سؤال الآن فرفرية تقولني ماذا نوع عرس السمائية وحوي يعني حبس وين بمضانية dan dadkuna waa daarsan yiin commissioner-ku waa daarsan yahay ku goobaha jooga askartu waa daarsan marka cadaaladu way ku dhamaatay qofkii Ilaahay ka bidwayeen ummado dhan waxa weeyaan waa la qabanaya anigu ma dhacaysana Hargeysa gobolada waxa ku galayaan baa waliba mashinkii ku galayaan iyo indhaha iyo balaayada laga qaadaya ciyaar baa hawa qofka xitaa marka lama soo noqon karo hadu soo noqdo xitaa waa la qabanaya ki codkiisii horana hadu cod kale isku dayo qofku wa kansale ki horo codeeyay xitaa wala kasalaya xabsina uu mudanaya qof marka walaal commission-kan wax badan bay ka bedeleen hawlihii iyo socodkii iyo xitaa shaqadii sida ay u ballaariyeen goobii labada kun qof ay safka soo gali lahayeen waa la kala jajabiyo 500 ba sanduuq laga dhigay waliba sanduuq kasto 500 la hadana sanduuq kala la sii dhigay wax leeyahay hadii ay dadku badnaadaan waa in la kala jajabiyo sanduuqan si aan safku uga badnaanba magal goboladana sidaas xog loogu badiyeeyba marka meel waan bay maraysaa waynu yagayna hadii Ilaahay ka dhigo arurti soo dhamaanaysa lixda arurti blaamaysa diwaan soo gabagabaysa insha Allah su'aal ilaana aymanaya madaxweynaha qosol qodoxu naftigaaga update u baahan baan u maleynayaa sideeda qof Cabdi Iftaax Baahdaay ka hadlayay waxaan u maleynayaa wasaaradda warfaafinta agaasimka hanuuninta ee Soomaaliland inuu ku helay sideeda qof ee nay aad tahay mar dhaw